hogamiyasha labada dal ayaa si wada jira xariga uga jiray xarunta cusub ee safaaradda Djibouti ee magaalada Muqdisho. Munaasabadii xarig jirka ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay golayaasha dawladda Soomaaliya iyo diblomaasiyiin heer caalami ah. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Djibouti Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geela ayaa kelmado ka jeediyay munaasabadii xarig jirka ahayd. waxa weeye macdamaha dhaqankeedu yahay abaalku inuu wax weyn yahay, abaalkii waa guddeen, annagana waa gudi doonaa insha allah haduu ilaah yiraahdo. mudane madaxweyne, waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo taariikh. Taariikhu waa macallin. Halkan laba sano ka hor yaan dhagax dhignay, haddana waa xarig jaraynaa oo waa furaynaa safaaraddii muddo laba sano gudaheeda. Waxay tani soo xasuusisay runtii dowladnimada Soomaaliya, madaxweyne dowladdaada iyo dowlad iyo dad weynaha shacabka ee reer Djibouti ayaa dhagax dhigay horta oo aan maanta ku naaloonayno. Waxaan rabaa markii halkan aan ka furnay, waxaan tegay Djibouti, waxaan xarigan ka soo jarnay dekadii weyneed iyo maxaan ku yidhaahdaa meeshii marsadii komersiga oo socotay muddo shan sano ah socotay, yaan xarig ka soo jaray. Waxaan idiin sheegayaa waxaa dhagax dhigay ra-iisul wasaarayaashii ee dalku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay, anna xarigan ka soo jaray. Intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed shan dowladood oo isbedelayay. Ismaaciil Cumar Geele weli waa joogaa oo projectkii uu bilaabay waa dhammaystiray, annaguna waa isirgadinayna, waa isrogaynay. Macnaheedu waxa weeye inaan wax ka baranno taariikhda, inaan wax ka baranno xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha, inaan wax ka baranno waxa xaqiiqa ah oo ku darayaa dowladdaani saa soo dhex dhigay. Kadibna waxay soo martay shan madaxweyne iyo 12 prime minister, hal dekad yuu ugu yimid isagu, wuxuu dhisay 4 dekadood oo kale yuu dhisay, waxaa ku baxday $1 billion. Annaguse siyaasaddan baranayna intaas masrorogayna. Madaxweyne, waxbaan kaa baranaynaa, dadka reer Djibouti waxbaan ka baranaynaa. Insha allah ilaah waxaan ka rajaynaa inuu siiyo xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho, inuu ilaahay na siiyo muddo intaasna annagu naftigeena dalkeena aan ku dhisanno hadduu eebbe yiraahdo. Mudane madaxweyne, walaalkay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare, afhayeenka golaha shacabka, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada iyo wasiirada iyo marti sharafka dhammaantiin, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadalkaygu ma badnaanayo, maxaa yeelay waa shucuurtayda ayaa ii diideysa inaan hadalka sii wado. Waxaa qalbigayga ka buuxana waqti badan ayay doonaysaa inaan cabbiro. Waxa aan la jeecayaa hadallo ilaa xalay nooc walba lagu fasiray ka tarjumay waxa aan qalbigeenna ku hayno, waxa kalgacal iyo jacayl iyo hiil inaga buuxa labadeenna shacbiba. Waxa aan xusaynaa marxalad taariikhi ah oo na soo martay 20 sano ka hor. Waxaan u xusaynaa ina waxa weeyaan inaan iimaanka sii jadiidsanno oo aan socdaal dheer oo kale oo aan ku xaqiijinay ku
xornimadeenna adkaynteeda cizigeenna iyo sharafteenna tartanka aan la galayna dunida annaga oo isku duuban ummaddeenna oon dhegaysanayn waxa ay naleeyihiin farrinta ay na farayaan waxa ay naga sugayaan intaba ayaan yani diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirna waxa aan soo marnay iyo sida uu ilaahay noo ilhaamiyey noo iftiimiyey in soomaalidu wax ayaan aan dadka kari lahayn inay leeyihiin oon ilownay ayuu ilaahay na tusay ayaan meeshaan doonno aan kala dhacnay ee waxa aan yeelnay. Arrintan ayaa sii dardargelinaysa xiriirka qotada dheer ee walaalnimo, waxayna labada madaxweyne bogaadiyeen sida ay markasta uga go'an tahay labada xukuumadood in la sii joogteeyo saaxiibtinimada iyo danaha ay wadaagaan labada dal. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane, Televishinka Star, Muqdisho.